إن كبدن طبعاً حفيزه حسب معارض كاي والدني وكلها حافظها أكتوبر يهضن قيلة مجالد برحه أي جودهام بوحست توصي وبيرن حسب محافظ كاي كل مية تاجرياشي حسب والدني حفيز صدني أي كرد واقعي إن عدود ده تاجر الله بربر تاجيه حسب كل مية يجو سعد الشجعي صوب طيب بحن حسب معارض كاي والدني كنا إيدي حسب جاسي إنه بشدة نحدة كوا ذا قوقب يا قبيلة ده وأنا كون يجاري مها سكه الله يا أنا ee urrki wada jir waxaan walaalka cadeynayaan maanta kasoo digaray xisbiga wadari oo qabyaaladii musuqmaasuq xireeyay una soo bedelay xisbiga xaakimka ee kulmiye waa bedeluhu saacadda laga bilaabo markaanu aragnay xisbiga wadani inuu musuqmaasuq iyo qabyaalad ka dhex wado waxaan u soo digaray oo aan ku soo biirnay xisbigeega muhaafadka ee kulmiye anigu intaa waxaan ku darayaa wadani meelu wadani meelu kulmiye guul guul kuwa iga dambayay oo imika iskaga soo baxa hadda cadceeda u soo baxa hadda waan ku soo digarognay sababta aan u soo digarognay waxa weeye markaan isku eegnay siyaasadii cali iyo tii xirsi waxa waxa ku muhiim noqotay tii cali siyaasadii xirsi waxaan ogaanay oo qabyaaladnu u kacaysay inay tahay mid xabar lagu wadayo xasuuqii nagu dhacay waxaan isku garan waayey oo aan yacnaha markay aan u fiirsaday inaan xisbigan i wadi karin meelna aan u wadi karin ayaa waxaan ogaaday inaan xusban mid soconayaba aanu ahayn oo qabyaaliyada oo meel la iwaday muqdisho la igu wado markaas sida ayaan uga digarogtay oon u soo raacay xusbiga xaafiska kulmiye guddoomiye xafiiska maan ahaa xaafadda oktoobar waxa weeye markii hore xisbigaasaan ka haystay iminkana markaanu aragnay inaanu waxba meesha ku hayn waxaanu ku soo noqonay xisbiga iyagii kulmiye iminkana waanu bedelay waanu bedelay iminkana calankoodiina waanu dhignay calankoodii wadani halkaasaanu dhignay xafiiskoodiina waa bedelu siyaabo ka yimi madaxda gobolka aan waxba noo qaban weyday xisbigayga baan ku soo noqonay aan hore waanu ahayn ee kulmiye saacadda la joogana waxaanu leenahay inay waa xisbiga dhanka soo qaraacaya la kaalarkii keena kaalarkii la soo diyaariya waxaasi waa musuqmaasa mana rabno xorriyad baanu rabna waxaanu ku digarogonay oonu dallay xisbiga danta dalka iyo danta shacabka wada xisbil xaakimka kulmiye waxaanu uga baxnay xisbiga wadani waxaan uga baxnay waxaanu moodaynay xisbi danta dalka wada laakiin wuu noqon waayey wuxuu noqday urur la mid a ururkayaga saasaan uga baxnay waa xisbi qabyaaladeed waxaa lagu dhaleeciyaya lagu caaya mujaahidiinta qaranka muuse biixi muu soo halgamin ma cabdiraxmaan ciraa soo halgamay masko dad u doono annagu mujaahidkaan taageersanahay annagu dadkan maanaan qasbin iyagaa noo yimi iyagaa idhi xafiisyadoodii bedelu iyagaa ishabaaray qolada wadan iyagaa ishabaaray soo maaha xafiiskoodii bedelu xafiiskoodii bedelu maxamed mataan gabalaax maxamed mooto aerial tv magaalada burco